xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa qabatay gardacwadeed ka dhanaa gaasimiyo hore ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin iyo taliyaha nabadsugidda gobolka Banaadir Yaasiin Fari iyo Cabdullaahi Kulane oo ka mid ahaa saraakiisha hay-adda nabadsugidda NISA. Dacwadan ayaa waxaa gudbiyey ehelada Igraan Taliil Faarax oo taliska NISA lagu dhex waayey horena uga tirsaneed hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Waxaa ku xusan warqadan in saraakiishan ciidanka NISA ay Igraan ugu yeereen dalka dibaddiisa. Dacwadan loo gudbiyey xeer laalinta ciidamada qalabka sida ayaa Fahad Yaasiin taliyo hore ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya waxa ay eheladu ku sheegeen. Qodobada ku xusan dacwada loo gudbiyey xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa waxaa qayb ka ahaa kow Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo la sheegay inuu ahaa shaqsiga gabadha oo dalka dibaddiisa ku maqan u yeeray una sheegay in xil loo magacaabayo, mar kalena iyada oo safar u socota u sheegay inay joogto si xil loogu magacaabo. Waxaa kaloo u sheegay in lala soo xiriiri doono si loola socodsiiyo xilka loo magacaabayo. Soo wicitaankiina waxa uu noqday kii gabadha lagu waayey. Labo sargaal lagu magacaabo Cabdiqani Diirane oo loo yaqaano Wadnaqabad ayaa la sheegay inuu ahaa shaqsiga gabadha gaariga ku soo qaaday oo gurigeeda ugu qaaday. Saddex Yaasiin Farey oo ah taliyaha nabadsugidda gobolka Banaadir ayaa isna la sheegay inuu ahaa shaqsiga gabadha loo geeyey markii gurigeeda laga soo qaaday. Afar Cabdullaahi Aadan Kulane ayaa isagana waxaa la sheegay inuu ahaa shaqsiga dhowr jeer gabadha u soo jeediyey handadaad arrintaasi oo u sheegtay hooyadeed. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa lagu xusay dacwadda loo gudbiyey xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida isla markaana laga gudbiyey xubno uu ka mid ahaa taliyihii hore ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya Fahad Yaasiin, taliyaha nabadsugidda gobolka Banaadir Yaasiin Farey, iyo sidoo kaleeto Cabdullaahi Aadan Kulane oo isaguna ka mid ah saraakiisha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Dacwadan ay ehelada Igraan Taliil ay u gudbiyeen xeer laalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo sii xoogeysanayo khilaafka ka dhashay maqnaanta iyo dilka Igraan Taliil oo ay hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ay sheegeen inay dileen Al-Shabaab balse Al-Shabaab ay iska fogeeyeen, taas oo markii dambe sababtay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roobla uu xilka ka qaado taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin.